cilmi cali geer waa aabaha dhalay inan yar oo habeen saddexaad lagu dilay bariga degmada ceelafeen oo gobolka sanaag waxaana dhacdadani dilka ah markii ugu horreysay ka hadashay kana warbixisay sida ay dhacdadani u dhacday inanta yar ee la dilay walaasheed oo sheegtay in ay sinta ku siday markii dilka loo geystay sagaalkii habeennimo iyo barkii aragnay meel buu ku baktaystay doonaa markii dambe dameeri way naga dideen dameeri hadda dideenna way goosteen waanu xidhxidhnay markaan xidhxidhnay tooshka waanu ku qabanaa dabna wayba soo kaakaceen wayna rasaaseeyeen dan rasaaseeyeen goor rasaastii ka dambeysa mawala naga baadhayaan xabad nagu dhufteen anagii anoo ilmo yaraa ku haya sinta ayay xabadii ugu dhufteen dabna ilmo yaraa xabadii qaadatay haddan qaadatay way naga tageen biyo iyo bay qubeen shirkaama daldalooyin way naga tageen mawalana qaar baa naga baadhay waxaa isaguna sidoo kale ka hadlay dhacdadani aabbihii dhalay inanta la dilay oo sheegay inaan ilaa hadda xukuumaddu waxba ka qaban dhacdadaasi sidaa inantuu sheegtay ayay ahayd amuurtaasi ay u dhacday annagu markaa waanu ka maqnayn oo meel ilaa lugtu ay badh iyo meelaha u socotaanu joognay dowladdii ayaa lala hadlay way noo yimaadeen islaya markaa meelihii bay ka dayeen qasharadii waa la helay meydkii waxaa la dhigay saldhigga waa la qoray wuxuu yaalay ilaa lix saac culimmo iyo dowlad iyo shacab iyo ergooyin wixiiba way ka warqabaan oo way u yimaadeen intaasi iyadoo dilxumada iyo dhibta ay reerkayga iyo caruurtayda ay ku timi iyo weerarka maatada ee badheedhka loo laayey ayaa haddana waxaa dhulka laga soo sheegayaa foolxumooyin ah isagaa dilay waxaa inaan waxba ka jirin oo ay been iyo dembi ay sii kororsadeen ay tahay ana nin xidhanna ma yihi nin la xidhayna ma yihi ninkaa dhibaatadu ku timi ayaan ahay qiraal degmada celif weyne jooga amnigii ay ku ballan qaaday xabad joojin inay qabato shantaa maalmoodba wadooyinka oo gawaarida loo geliyay ama dadka loo geliyey weerarka reerka la galay ee dhibaatada la laayay ee u dambeysay inay wax hawshaa wax ka qabato say markii horeba ay uga hadashay oo dadkii dhacdadaa geystay ay soo qabato oo sharciga mariso islaamka ah ayaan uga fadhinaa waxaa iyaguna sidoo kale xukuumadda ka dalbay in ay shaciga hor keento dembilayaashii falkari ku kacay qaar ka mida waayeelka bariga degmada ceelafweyn arrinta fool xumada ah meesha ka dhacday eenanta yare siqiirka ah loo geystay weerarka habeennimada ah ee gulufka ah ee tiraba dumarkii rasaas lagu furay ay lix nin ku sheegeen waxaan ka sugaynaa xukuumadda ayaan uga fadhinaa inay arrintaa ka geystaan tallaabo hor leh xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa amarkii dee ay sheegeen inay ku qabtaan waxaanu marka ka codsanaynaa xukuumadda ku dhawaaqday xabad joojinta iyo golaha deeba kuriya shirdoonka iyo guddida meesha joogta iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba musabix waxaanu ka codsanaynaa ummadda gashay reerka waqtiga ee colka habeennimo ee meel walba duulaanka iyo gaadaha ugiyo jidgooyinka ugu jira ee qoyska u dambeeyey cilmi cali loo geystay gurigiisa la miray in cadaaladda sharciga islaamka la hor keeno waxay u muuqatay dee awel waxa la moodaya waxbaa naga kala quban bay yaahdeen waxayse u muuqatay in dee barnaamij hawlfulin in loo qaadanayay bay u muuqatay ilaa iyo maxaytay taunba waqtigeedu dhammaaday wax ku kala qarsoonay dunida ma jiraan Sidiq Maxamed Aran Saab TV Ceelafweyn